Assalamu alaykum saaxiibayaal kulligiinba meel walba aad nagala socotaan halkani waa Garaad TV qodobada aad xilligan ku daawan doontaan wararkeena waxaa kamid ah dawladda Mareykanka oo ku amartay Qatar in ay joojiso qaska ay ku hayso doorashooyinka Soomaaliya iyo amirka waddanka Qatar oo si degdeg ah ugu yeeray madaxweyne Farmaajo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo helay kaydkii ugu weynaa ee hubka oo ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen magaalada Muqdisho sidoo kalena gacanta ku dhigay saraakiil ka tirsan kooxdaasi madaxweyne Dani oo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan daraawiishta Puntland ku daadgureeyay magaalada Boosaaso iyo amar cusub oo ka soo baxay hoggaanka ciidamada PSF-ta wasiirka wasaaradda amniga ee dawladda Soomaaliya oo qalab diblomaasiyadeed ka galay waddanka Turkiga si degdeg ahna raaligelin uga bixiyay iyo dawladda isku taga Imaaraadka Carabta oo maalgashigii waddamada kale ee caalamku ay ku samayn lahaayeen Soomaaliland isurista ku samaysay qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan haddii rabbiga weyni raalli ka noqdo ee diyaar garowba saaxiibayaal isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal halkani waa Garaad TV xasuusna haddii aad joogtid xilliga salaada suugada waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada fiid iyo ugaan haddii aynu isxasuusino eena guud ahaan waddanka Soomaaliya waxaa ku dhiftay abaaro ba'an kuwaasi oo saameyn xun ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo Soomaaliyeed haddaba waxaa looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee waxaysta in ay si degdeg ah u caawiyaan dadkaasi ay abaaruhu saameynta ku yeesheen aynu ku bilownay saaxiibayaal sidii aad horudhaca wararkeena ku daawateen dawladda Mareykanka ayaa ka dalbatay xukuumadda Qatar in ay joojiso jahwareerinta ay ku hayso nidaamka doorashooyinka ee waddanka Soomaaliya kuwaasi uu xilligani la aaminsan yahay in ay si weyn shanta ugula jirto xukuumadda dooxa dawladda Mareykanka oo ka mid ah waddamada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa dib u dhaca iyo khilaafka dabada dheeraaday ee ka taagan doorashooyinka Soomaaliya waxay dusha u saaraysaa xukuumadda Qatar oo iyadu maal iyo maskaxba ku bixinaysa sidii ay doorashooyinkaasi ugu soo bixi lahaayeen xubno qaas ah oo iyadu ay wadato dawladda Mareykanka waxay sidoo kale ka mid tahay waddamada ugu horeeya ee isha ku haya nidaamka doorashooyinka ee Soomaaliya lana socday khilaafkii jeetamay ee ka taagnaa doorashada waxaana dhowr jeer safiirka u jooga magaalada Muqdisho uu galay dadaaladii lagu xalinayay arrimaha doorashooyinka way ku kala aragti duwanaayeen dawladda dhexe iyo qaar ka mid ah xubnaha maamul goboleedyada waxaana la tilmaamay in Washington ay si dhow ula socotay faragelinta ay dawladda Qatar ku sameynayso nidaamka doorashooyinka ee Soomaaliya iyadoo la safan dhanka madaxtooyada isla markaana doonaysay in ay dhaqaale ku bixiso sidii nidaam boob iyo hufnaan la'aana loogu samayn lahaa doorashooyinka ka qabsoomaya Soomaaliya Mareykanka ayaana haatan amarkii ugu dambeeyay siiyay mas-uuliyiinta xukuumadda Dooxa isagoo u sheegay inay si degdeg ah u joojiyaan nidaamka jahwareerinta ee ay ku hayaan doorashooyinka Soomaaliya isla markaana ay uga dhex shaqeynayaan hoggaamiyasha siyaasadda ee waddanka Mareykanku waxa uu sheegay in qorshaha ay ku wada socdaan filla Soomaaliya iyo dawladda Qatar inuu waddanka dib ugu celin karo dagaal la sokeeye iyo qalalaasihii ay ka soo kabatay Soomaaliya 30 sano ee la soo dhaafay wakiilada caalamka oo ku jira Mareykanku waxay sidoo kale haatan walaac weyn ka qabaan hannaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaasi oo loo arko in uu yahay qaab boob iyo xadgudub ku saleysan
أميركا ودنكا قدر أيا مركي قعانتا لوغلي ورقادا كاتميد واشنطن وحاو أيا ري مدحوينها الصومالية محمد عبدالله فرماجو سياي وحوغا بدلان قرشياشا يوديجيان نظام كدورشو ينكا الصومالية إسلاماركانا إن لو تحقليو دلبكا كيميد مريكانكا مدحوينها حفيزكا سي جوغي الصومالية محمد عبدالله فرماجو ayaana la filayaa inuu tago magaalada Doha ee xarunta wadanka Qatar si uu la kulmo amirka wadankaasi kulanka ee magaalada Doha ee xarunta wadanka Qatar ku yeelanayaan madaxweyne Farmaajo iyo amirka wadankaasi ayaa lagu wadaa in diirada lagu saaro arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya qasatan doorka ay dawladda Qatar ku leedahay iyo taageerada ay ku bixinayso kulanka labada mas'uul ayaa ku soo aadaya xilli uu is soo tarayo walwalka uu caalamku ka qabo doorashooyinka Soomaaliya iyadoo sidoo kale maanka lagu hayo in arrimaha taagan ay wadanka dib ugu celin karaan dagaal sokeeye farmaajo wata wafdi kooban ayaa ku wajahan dalka Qatar lamana uga waxyaabaha sida qaaska ah uga wada hadli doonaan labada mas'uul ee Qatar iyo Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku bedeli doonaan ajandiyashii hore uga dagsanaa nidaamka doorashooyinka maadaama Qatar ay tixgelinayso dalabka ka soo gaaray Washington qubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan in Qatar aysan u fududayn in ay diido dalab uga yimaada Mareykanka marka la eegayo heerka ay marayso xilligan siyaasadda labada dhinac iyo xiriirkooda xubnaha mucaaradka ee u tartamaya doorashooyinka Soomaaliya ayaa aaminsan in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii uu tagay dalka Qatar oo loo ballan qaaday dhaqaale xoogan inuu ka baxay dhexdhexaadnimadii uu ku hoggaaminayay doorashooyinka dalka isla markaana uu la saftay fila Soomaaliya si ay u boobto doorashooyinka golaha shacabka وهكاك صاحي بيال وربكا موقال باهيها غرات تي في اياد الله سعوتان عيدا مدى نبا سويد دي دولادا الصوماليا يا كهلي مقالادا مقديشو كاي دوين او دنكا هوبكا اسلا مركانا يلها يين اروركا الشباب وحان سيدو كلاي غعانتا كوديغين عيدا مدو سراكيل اكو سوغنايد غوبتا سيو كاترسان اروركا الشباب taliska ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay hawlgal qorsheysan oo ciidamada amaanku ay ka sabeeyeen qayb ka mid ah magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka kaas oo loogu daatay kayd hubo ay lahaayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab hawlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa fuliyay ciidamada duufaan ee hay'adda nabad sugidda waxaana ay ka sameeyeen xaafada suuq xoolaha ee degmada Heliwa qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda ayaa waxaa lagu sheegay in hawlgalkani lagu soo qabtay saddex sargaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuna sugnaa gudaha xaafadaasi kuwaas oo ay hay'addu sheegtay in lagu raad joogay maalmihii la soo dhaafay sidoo kale hay'adda nabad sugidda ayaa shaacisay in ciidamadu ay soo qabteen kaydkii ugu weynaa ee hubka Al-Shabaab ay ku lahaayeen xaafada suuqa xoolaha kuwaas oo ka koobnaa noocyada kala duwan ee hubka iyo walxaha qarxa oo ay wadeegsanayeen in ay ku sameeyaan waxyaabaha qarxa sida lagu sheegay qoraalka taliska hay'adda nabad sugidda ayaa sheegtay in kaydkani dhanka hubka ah ee kooxdu ay ku lahayd suuqa xoolaha in muddo dheer lagu raad joogay isla markaana laga soo helay goobtaasi hubka noocyadiisa kala duwan iyo dhammaan qalabka laga farsameeyo waxyaabaha qarxa hay'adda nabad sugidda ayaa aaminsan in goobta imika la galay ay tahay meesha ugu weyn ee lagu sameyn jiray waxyaabaha qarxa ee laga fuliyo gudaha magaalada Muqdisho waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay hub kala duwan oo isku jira qoryaha yaryar kuwa waaweyn iyo noocyo kale NISA ayaa dhinaca kale u mahadcelisay dadka shacabka ah ee xogta la soo wadaagay isla markaana kala shaqeeyay in hawlgalkaasi lagu guuleysto
هيئادو وحي شيكتاي إن لغوسو ورقلي يكايد كاني هوبكا كدي ماركيا يكاور هلين دادكا ديگانكو سيدا سيدار تينا لغوفولي يهو غال قرشاي سانو غعانتا لغوسو لغاي رقا لغابتاي سادح لسر غالا هيا قار كاميدا لغا غابتاي غوبتا ويا لي هوبكاني هالكا كوكالانا دابا غال لغوسو غابتاي وحا مروال بامودانو عيدا مدا نساي ومهاد علينا يان بلشادا الصوماليين وحا تان آدو لاشاقي يي لامها سردونكا قرانكا يالغو يري ورقادا كاسو بحداي نسا هوبكا لاسو باندقايو آدو ترابادنا ايا آها ميدو غوباي وحانا اي اموغدان كوو مدو سندا آها كوكايد سنا هالكاسي ايادو هوبكاني مركاو هيركاني غارو ديبلو قبادلو وحيابها قرحا si loogu dhibaateeyo dadka rayidka ah mudooyinkii la soo dhaafay waxa ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa nabad sugida iyo booliisku ay xoojiyeen hawlgallada ka socda magaalada Muqdisho ee lagu sugayo amniga si loogu hortago falalka meendari ee ka dhaca caasimada arintani ayaa sidoo kale dhabar jab weyn ku ah kooxda al-shabaab maadaama la fashiliyay kaydkii ugu weynaa ee hubka oo ay kooxdu ku lahayd xaafada suuqa xoolaha oo lagu tiriyo meelaha ugu badan ee ay ka soo shaqo tagaan xubnaha kooxdaasi ee ku sugan magaalada Muqdisho kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer dagaal kula jiray dawladda Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ayaa dhowrkii toddobaad ee la soo dhaafay waxay kordhisay qaraxyada ay ka fulinayso magaalada Muqdisho kadib muddo dheer oo deganaa jawiga caasimadda wadanka wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa ku waramaya in wali xaalad ka cabsanaan laga dareemayo gudaha magaaladaasi taasi oo u dhaxeysa madaxda dowlad goboleedka Puntland iyo hoggaanka ciidamada gaarka ah ee PSF ta Puntland wararka sidoo kale ka imaanaya Boosaaso waxay sheegayaan in halkaasii lagu daabulay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta Puntland si ay u soo afjaraan ciidamada PSF ta ee fariisinka ka samaysay magaalada Boosaaso ka gadaal markii ay diideen amarka madaxweyne Dani ilahani ayaa sheegaya in ciidamadani madaxweyne Siciid Dani uu ka keenay gobolada kale ee Puntland sida Mudug iyo Nugaal isla markaana la geeyay magaalada Boosaaso halkaasi way difaaca kaga jiraan ciidamada sida gaarka u tababaran ee la dagaalanka argagixisada Puntland oo loo yaqaan PSF ta ciidamada daraawiishta Puntland ayaa saqday dhex galay magaalada Boosaaso waxana taasi ay keentay cabsi xoogan oo soo wajahday dadka rayidka ah oo la xiriiray inay magaalada ku dhex dagaalamaan ciidamada PSF ta iyo kuwa daraawiishta Puntland ciidamadani uu dani geeyay magaalada Boosaaso wata gaadiidka dagaalka ayaa ka yimid dhinaca magaalada Garowe waxana ay ku biireen ciidamo kale oo horay ugu sugnaa magaalada Dakada leh ee Boosaaso arintani ayaa qayb ka ah gulufka ka dhanka ciidamada PSF ta oo iyaguna ku sugan qaybo ka mid ah magaalada kuwaas oo iyaguna sameynaya dhaqdhaqaaq iyo xoogan way kaga soo horjeedaan xukunka dani dadka deegaanka ayaa waxaa ku sii kordhaya cabsida ay ka qabaan inuu dagaal ka qarxo magaaladaasi maadaama ay ka sii darayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira halkaasi hoggaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani uu ka hadlay xiisadani waxa uu ku hanjabay inuusan marnaba cid kale gorgortami doonin ilaalinta sharciga isagoo intaasi ku daray in ciidamadaasi ay ciqaab weyn leeyihiin haddii ay diidaan inay fuliyaan sharciga Puntland dani waxa uu sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in cid kasta ay ilaaliso sharciga waliba si gaar ah ciidamada kala duwan ee Puntland oo ka dhawaajiyay in dhismahooda waqti badan ay ku bixisay Puntland waxana sidoo kale soo baxaya baaqiyo kala duwan oo ka imaanaya siyaasiyiinta iyo waxgaradka ee Puntland kuwaas oo looga digayo dagaal ka dhaca magaalada Boosaaso arintani waxay sidoo kale ku soo beegmaysaa iyadoo magaalada Boosaaso ay ku sugan yihiin xilligan saraakiil ka socota dawladda Mareykanka oo iyadu tababarka siisa ciidamada PSF ee Puntland sidoo kalena bixisa mushaarkooda taasi oo soo faragelisay xiisadda u dhaxaysa dani iyo ciidamada PSF ta
xiisadu waxay ka soo bilaabatay ka gadaal markii Dani uu xilka ka qaaday in agaasimihii hay'addaasi BSF ta oo hal qoys ay isku bedeli jireen hoggaankeeda ee kuwaasi oo iyaguna diiday inay u hoggaansamaan xilka qaadista ama warqadda ka soo baxday madaxweyne Dani. Dhinaca kalena agaasimaha diiday xilka qaadista ee BSF ta Puntland Maxamuud Cismaan Diyaano oo qodbad u jeedinayay cutubyo ka tirsan ciidamada BSF ta ayaa ku amray inaysan waxbada ku ridin magaalada Boosaaso isla markaana ay iska ilaaliyaan arrintaasi. Saraakiisha ayaa laga soo xigtay in agaasime Maxamuud Cismaan Diyaano inaysan jirin wax xiisad dagaala oo ka aloosan magaalada Boosaaso isla markaana aan shacabka la barakicin. Sidoo kale saraakiishu waxay sheegeen in agaasimuhu ku amray inay ka baxaan difaacyada qodan isla markaana si caadiya u wataan shaqadooda ciidanimo. Agaasimuhu kama hadlin wax ku saabsan xilka qaadistii lagu sameeyey iyo haddii uu xilka wareejinayo midnaba. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidamada BSF tu ay ka baxeen dhufaysyo u qodnaa oo ay si caadiya ugu laabteen xeryahooda si aan magaalada looga kicin xiisad dagaal. Waa hagaag saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa waxaa ka dhacay gaf diblomaasiyadeed oo weyn kadib markii uu Twitter-kiisa ka isweetagareeyey sawir gacmeed lagu weeraray dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sawir gacmeedkani oo uu sameeyey farshaxameystaha weyn ee Siyaad Artist ayaa muujinaya diyaaradaha Turkiga oo qaybta hore Itoobiya uga daadinaya diyaaradaha droneka ee Turkigu farsameeyo, halka qaybta dambana ay ka daadinayaan dad rayida. Waxaa sawirku muujinaya diyaaradda Turkish Airlines oo qaybta hore ka dejinaysa diyaaradaha dagaalka ee Turkiga kuna daadinaysa Itoobiya, halka dhinaca gadaalana ay uga sii socdaan dadka shacabka ahi. Sawir gacmeedka waxaa raacsanaa qoraal uu soo dhigay Siyaad Artist ninka sawiray sawir gacmeedkaasi. Turkigu waxa uu Itoobiya ku harqinayaa diyaaradaha droneka ee dagaalka, kadibna shacabkiisa waxa uu sheegayaa inay dalkaasi uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan iyagoo aan safarkooda dib u dhigaynin. Turkiga oo bishii Oktoobar heshiis kula galay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed inay ka iibiso diyaaradaha droneka aan duuliyaha lahayn ayaa la kulmay dhaleecayn xooggan oo ah inay soo hurinayaan dagaalka Itoobiya xilli beesha caalamku inteeda kale ay isku dayayso inay xakamayso iyaga oo cunaqabatay mar dhowr ah saaray Abiy Axmed. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa dib uga laabtay qoraalka Twitter-kiisa ee sawir gacmeedkaasi oo loo arkay inuu ku taageeray cambaareynta ka dhanka Turkiga, waxaana uu kadib isweedka uu Twitter-kiisa ka saaray ku sheegay inay ahayd mid gacantu ku dhacday teleefoonka oo ku jira jeebkiisa oo aanu ku talagal u samaynin, isagoo ula jeeday in marmarka qaar ay dhacdo in qofka teleefankiisa uu ku jira jeebka si aan ula kac u ahayn qoraal uu iska dhigmo. Waxaan ka xumahay in baraha bulshada dadka qaarkiis ay siyaasadeeyeen isweet uu dib u diray jeebkayga xilli aan kulan ku jiray, waxaana ka xumahay oo aan si daacada uga cudur daaranayaa qof kasta oo uu dhibay qormadaasi ama qoraalkaasi la sheergareeyey. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray, markaan caddeeyo xaqiiqda, Turkiga waa dal madax bannaan haddii uu go'aansado xiriirka Itoobiya, wax boosan aniga igama bannaana inaan ka hadlo. Si kastaba, waxaan sheegi karaa in Soomaaliya ay xiriir walaaltinimo la leedahay Turkiga oo kaliya. Aragtida shacabka ee ku aadan Turkiga waa mid wanaagsan. Turkiga waa ka dhaba tabarucaadda ay ku sameeyaan dowlad dhisida Soomaaliya, waxayna ku tabarucday gargaar, horumar iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, ayuu ku yiri qoraalkiisa wasiirka wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Waa tahay Soomaaliland haddii aynu eegnana wadamada carabta ayaa xilligani ka fikiraya in ay soo nooleeyaan
xiriirka ganacsi ee ay la lahaayeen wadamada qaaradda Afrika kaasi oo hoos u dhacay muddooyinkii u dambeeyay. Shirkii ganacsiga ee Afrika iyo wadamada Carabta oo bishii Oktoobar ee sanadkan ka dhacay caasimadda dalka Masar ee Qaahira ayaa lagaga hadlay sida ugu habboon ee kor loogu qaadi karo xiriirka ganacsi ay leeyihiin dalalka Carabta iyo kuwa qaaradda Afrika. Warbixin dheer oo wargeyska Afrikana Business ka qoray waxyaabihii shirka lagaga hadlay ayaa waxa uu soo tabiyay in dalalka Carabtu ay muujiyeen muhiimadda ay leedahay in dowladaha Carabta ay dhaqaalahooda xoogga u leeyahay inay maalgashi ku sameeyaan dalalka qaaradda Afrika maadaama uu laga heli karo xog ama shaqaale ku shaqayn kara qiimo jaban iyo sidoo kale in ay jiraan fursado badan oo dhaqaale looga abuuri karo wadamada qaaradda Afrika. Wargeysku waxa uu sheegay in xilligani ay dalalka Carabta ay Afrika ka qaataan waxyaabaha biraha ama xadiidka laga sameeyo cuntooyinka halka ay Afrika u dhoofiyaan ama ay u geeyaan waxyaabaha ay ka mid yihiin dawooyinka noocyada kala duwan iyo mishiinada iyo sidoo kale bacda. Wargeyska laakiin waxa uu sheegay in maalgashiga muuqda ee dalalka Carabta ay haatan ku sameeyeen qaaradda Afrika inuu ka mid yahay kan ay waddo shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay oo dalal badan maalgashi ku sameysay dekadahooda iyadoo la tilmaamay in ay $1 bilyan ku qarash garaysay dekadaha Senegal, Somaliland, Masar isla markaana ay haatan rajaynayso in ay dhaqaale kala geliso. Waxaa lagu soo qaatay in shirkadda DP World iyo dowladda Imaaraadkuba ay diidan yihiin maalgashi caalamka kale uu ku sameynayo Somaliland oo weli caalamku u arko qayb ka mid ah Soomaaliya laakiin iyadoo madaxa bannaani sheegata. Waxaa lagu sheegay warbixinta in dowladda Imaaraadku ay xirxirtay meelihii kale ee wadamada caalamku ay ka soo gali lahaayeen maalgashi ay ku sameeyaan Somaliland iyadoo sidoo kale madaxda Somaliland kula talinaysa inay iska diiddo heshiis waliba oo wadamada Carabtu ay maalgashi kula samayn karaan Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaasi nabadgelyo.